دي كيهر ماركيو إلين كان بطلو مراي لبتيو حول هادون دادا الحليبا هركع قوسيو حبرشا كل دا رجيو حميبا لبدلا أوليو في علبا هرقلا عمودي هولا بدن جديد كي هورو ماركيو إلين كان بطلو مراي Healing can overflow my right. Lift your whole heart, that I'll never horka. Pussy your habrasha, kulida. Let your hamiba live dala. Only your fear will be here. Gala. Amude, hold up, button. Get it key. Healing can overflow my right. Ira Samirla Udara Umeka Fugba Adel Haga Akontuna Halbek Marke Hamile Daho Amukov Dicta Hante Bullshit was a hack of dirty. A jiro, my god, a jiro. Here are some in love, Dana. Who make a fog bed? I had a contour of one half back. Marke Hamile, the whole. Can I know the case or no? What behind tea good? A carly say, I'm at the Amut. horumarkeega ardayda qalinjabinaysa kulliyadaha ay kala yihiin waxyaabaha sanadkan dheeraadka la aha gal frenchiga wuxuu dhahaa good old days hadda good old days ka ayo wax weey muuso ardaya amudo secondary school ah anigoo macallinkiisi ah maamulihiisi aha ayaa maanta isagina madaxweyne uu noo yahay amudina ay jaamacad tahay anagu doobay jaamacadda ma ka waynaan isla helay dadana madaxweyne waxaan gabigeenay anigoo jaamacada jaamacadda ku hadlaya hambalyeynayna ardayda dafcada 17-aad waalidiintooda qaraabada muddo dheer la soo tacaalaysay runtii halkaas soo gaarsiisay waxa maanta inoo baxaya ardayda qaarkood ardayda kuwa ugu yari waa 2 sano waa kuwa diblomaha kuwa ugu badanina waa 10 sano ku jireen qoliyaha family medicine jaamacada dhakhaatiirta waa qolada postgraduate waa qolada midigta u xigta oo 6 sano oo dhaqtar riba dhaqtarkii hore 1 sano oo internship ah iyo 3 sano oo takhasus ah inta kale intaas ay ku wadaay barri maanta ka fiican qarankan in lagu hoggaamiyo barri maanta ka fiican madaxweynaha iyo dawladda saay inaga wakiila laakiin waxa koow ka ah oo budigo ah oo laf dhabar ah jaamacada dad badan oo ka yimid halkan fadhiya in iyaguna dalalkooda ka noqdaan madax oo madaxweynaha ka noqdaan oo amuudi ay noqoto warshadii soo saaraysay madaxda dalalkan ay Soomaalidu degto oo dhan yaan ilaah iyagana uga baraya my first time in history to be as close to a president of a country jaamacadda amuud waxa halkan laga waramay iyadoo iskuulka amuudeeda in 3 madaxweyne ee ugu dambeeyay madaxweyne Muuse iyo Siilaan iyo Daayr Riyalaba ay halkan wax ku barteen maxaa la isweydiinaya marka waxay la isweydiinaya hadii amuudiyada oo aqoon secondary level bixisa ay madaxweynayaashi umadan u talinayay soo saartay iyada oo aqoon jaamacadeed bixinaysa maxaan ka filaynaa inay noo soo saarto waxaan rajaynaynaa marka waxa aniga wasiirkii waxbarashada waxa ay gelisay hanweyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taaganahay maqam aynu ku faani karo
ay waxbarashadeenu taagan tahay, weliba khaas ahaan jaamacadaheenna, weliba khaas ahaan jaamacadda Camuud. Aad iyo aad baan markaa ugu faanay bahda Camuudna ha iska warhayso. Waxay ila tahay balanta xaggiinni waa ka fariisay oo duco iyo cod bixin baa ku dartay oo waa taa maanta halkan aan joogo. Maantana waxaa ku celinayaa baada Camuud ha iska warhayso.